السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان أصحابتي وقالية أصحابتي نقالية سيتهين أما في عنتهين أما النبات قبتين إلهي إذن كيس وإذي رجينا ملك سؤدون كجوكتان إي سود واذا نو سود واذا خير يفرح هذا سود واذا إسكو سو نقط كلي أو ناكسن وما موانو إيا مركلة إيا چنل كيني ما موانو إيا ساحيبة دقالية عقيار تشرفت لي ويلكم عوض وصودة هيا عقبار بدون الصودر اللي عوض مجوك تدميا وإكنا والسكان بقال in the morning يا وقوة بري من بري past 12 وقوة بري سورد واذا خير يفرح للسورد واذا حل دم بقيت هاي سؤالها عاوي بضناين جواب غير قبت الله يسو ديبا اسقصو نقط كلو ناكسن ويلكم ويلكم ماشا ميل دي رجلين واي مال صاحب واي مال دعاء الله كديكو امي يا ربي امي يا ربي دادك الدعية انجع الله سو هدا الدعاء جعش هاي الى قرية هاني اديكو اسقو دبنا هاي سو دبا دعاء دعاء الله انو اقبلو ويسو دح ذا هالي المكتب كذلك سو دح ذا مركا الله انو اقبلو سو دبا ذا خيري فرحة سو دبا ذا هيا أيامها لجعجوع على التبناي وذلك إسبدلا ميا موغي يا كوشيغا هي هوذو أسبب الدشامانو كليل هديتا روب هديتا قبو هديتا هي يا برف هديتا هي ما شاء دونك جوكت أني ما قاني لكن هوذو وضن كاغا أما وذلك أما يا هدو إسبدلو إلا قرو أذيغن وحالغا ربا إن أدو حيسك بدشت وايغا طلو مشا ميل دي رجلون واي ميل صاحب واي سو دبادا فلان تاسكو طلق ليا حلقي كلالك اه وانا اسقبو جسا حلقي قبوغا وانا اسقلو ليسا ويذرك لصعو يا هاويدا لصعو امي لضا لصعو اهي هدو روب دي اي دلد ملقاتو افريكو حاسوستا دلد كلالا لوقات امي لوقا اذن اي واقي انكونو لا اون يرا هدي عد ايد حنجرتو اذن كمار منينا بحضو sida da barf doonaneysa ama adeeg doonaneysa dalada la qaadanay ama umbrella laakiin meelaha waxaa loo qaataa roobka ila gartaya so welcome welcome imilada hadda isbedesho fadlan adiguna isbedel sidoo kale daadu hadda socoto adiguna insha Allah isbedel oo below hawshi ila garayo dhoojen adeega idin wadaa خير بدن فرحه الى انه ود ويدي دمان قوللكو هوسه waxa ka heli kartin qolka qalan jaluul oo ayaantaan aanan tagin youtube kana commentka idin gelinaa meesha hoose ay idin gelinaa insha Allah maxaa liraa description box ka ama inbox ka adeegan dad badan oo walaal ayaa i weydiiyay hada korno idin soo geliyay ma qaan hada wuxuu ku dhaxmilmay channelka kumanaana taalo soo dhawaada welcome adeega maxaa waay ونفق أوفي عن جلب حنونك جلب هي آد لوغا شايغانا مركا ياس أديقان وكا عاونا يا حنونك لكن نفق دي إنا دون تدواي أوكي وفال بوحوعنو إذا ميا دعاد دبذيد وإنا نفق دونتا لكن حنون كوسو بوذي أما جلباك كيعويذي أما حبنها كلبا قرب حصل عكتل لغصو عضو لفدبر I don't know meshay la fa iska galaan waxa la yiraahdaa join ama meshay la fa iska galaan af Soomaali ahaan sax so isgalka lafaha oo dhan haday ku xanuunayaan sheegan cream way wa marsa kartaa een gabar uur lamay saqirna may laakin dhalinyarada dhan ilaa iyo waayelka waa la marsa karaa warning kaas waxa u sii gabar uur leh raximada qaar kood iyo bes furan Soomaaya hadda amison ka adeegatid wuxuu ku yaala qaybta hoose insha Allah ayaantaan adeeg idin soo dhigin laakiin haye ducadoona caawadaya hala duciye kala ii caawaya tahay hala duci waag si fican muubariin caafimaad ku marsada laakiin talawaati ilaahadan tala idin ka sii jilba xanuun ama bala fahanuun dheef hala doonto okay dheef hala doonto nin walba wuxuu cuno iidamiyaa midda kale weatherka ama hawada ama cimilada la soco hadii qabow iyo dhaxmo jiraan ka gaashaamo okay midda kale ugu da'da kale ka dambeeyso
isbedelaa ku yimaado jirkaaga rag iyo dumarba. Meesha dumarka uu sii daran yahay oo dumarka ay sii daran yihiin, noo sii daran yahay, ay sii daran yihiin sababta oo ah dumarka way caada dhigaan. Caadada haduu qalqal ku yimaado ama xilliga meena booska haddii la galo, jilba xanuun, lafa xanuun, caajis, u diyaar garow. Waal hadaada nafaqa qaadanaa ugu sii daran bacarro. Soo dhawaada khayri farxadu soo dhawaada walaashaan wixii tiri, walaalaha wixii dhaheen aan ku soo dhex dareenaa ama dhiirigelinta gabdhaha jecel ee fadhiya channelka. Soo walaashaan wixii tiri, maamu waan ugu salaamaa salaanka bacdi. Caadadeedii qalqalaa ku dhacay, dhakhtarkan wuxuu ii bilaabay daawo uu ileeyahay lafaha ku burburaayo, maxaad dhihi lahayd? Dheef fiican doono. Massage bilow. Afka ka qaada nafaqa fiican ee lafaha iyo dheecaanka lafahaba u fiican. Afkoos khudaartu waa dahab markay noqoto lafa xanuun. Iscasumaad qada quraacasho xilli go'an la qaadanayo ama on time waa wax fiican. Inaad duceysataan afkoos waa wax fiican mar walba. Duceysta Allah inuu aqbala dhammaanteene. Arrinka kale waxay tahay waxyaabaha sida socodka. I don't know, lug waa la dhibaa ma maqashin weligiin. Socodka fiican ama talaabo qaadka fiican, sidoo kalena jimicsiga, nafaqa fiicanna afka laga qaato. So haddii dawo lagu cararayana ha noqoto dawadu fitamiin. Waxaan fitamiin ahayn hadaa qaadato ama dhakhtar ha ku sii ama adiga isku dabar waxaa kala kulanto, wax khayr la Allah kaaga dhigo, amaan lama dul dhigin. Laakiin haddaad nafaqo, fitamiin and mineral aa qaadato, yes, waxbay kuu taraysaa. Ogow marka la soo weynaado, cunnada waa la kala bedelaa, dharka la xirto, hoos laga xirto qaas ahaan, kabaha, saliidaha masaajka, wax walba waa la kala bedelaa si aad u hesho wax waxtar kuu leh. Wax insha Allah waxtar kuu leh. Laakiin adoo jucjuc tabanaayo, haddii aad ka cag wareejiso shalaysay, qofna naftiisa ma necbanay, maanta berri haddii kuu amaahato kale, ila garo saaxiib, waa kaa daba imaan kartaa. Raalli ahaado walaalo badanaa dhahaayo maba kici karabo. Isku day inaad jimicsi yar xataa maalinta aad samaysid. Saliidaha la isku dadarsadana isku dadarso marso. Qur-aanka Ilaahayna isku akhri. Caloosha bixi, xoogaa yarna dhib korka. Jimicsi socod sameeya. Laakiin haddaa ka baqato, waxaan weligaa kugu dhicin oo isku aragto sida adoon kici karin, adoon talaabo qaad fiican lahayn. Banaanka marka daba ka baqana inaad u baxdid. Kabacdi maxaa dhacay? Waa la arooraa ama waa la uruuraa. Bikeefo, insha Allah, hormoonkana bila waaye. Hormoonka hadduu xoogaa qaraab ku yimaado, jucjuc waa imaana. Ha ka baqanin taas. Hormoonka markaa saxato, jucjuca waa ka baxee. Fadlan ogaada, kareemkan ma loo mariyo ilmo yar ama ilmo 10 sano ka yar ma loo mariyo. Sidoo kalena gabar xaamil ah maya. So dadka kale oo dhalinyarada oo dhan, rag iyo dumar waa la isticmaali karaa. Dadka qaarkood waxay dhahaan rag ma isticmaali karaa. Ani dumara u adeega waa ogtihiin badi, laakiin adeegyada qaar rag iyo dumar waa la isticmaali karaa. Xaqaan u leedihiin inaan idiin sheego si haddaan niraga tahay ama aan niraga u rabto aa isku dabarto. So dadka ay xanuunto lafaha, dhabarka, dadka fadhigooda badan yahay oo salka xanuuno, maxaa la dhahaa, lower back ama dhabarka hoose ama dabaqanaanta meesha la dhaho ama salka, dadku xanuuno laf dhabarta dhan ilaa iyo garbaha meesha iska galaan, joinka garbaha, xusulada ama gacmaha ama cududa meesha saacada lagu xiro, jilibka, lugtu meesha lagu socdo, adi lafahaaga oo dhan meesha iska galaan, waa mari kartaa. Definitely indhahaada ka ilaali. Waa kareem, waxayna fiicanta in habeenkii la marsado, subixii laga qubeysto, kabacdi insha Allah la shaqo tago ama la dan tago. Saasuu ku fiican yahay. Dad badan igu dhaheen hawada inaa maraha u maleeya. Anigana beriya isticmaali jira, hadda ma isticmaalo. Waa arkay fifircoonida habeenkii markii la marsado, subixii laga qabeysto, adi dhan waxaa dareemay fayfay. Daawo Allah idinkugu daro. Linkiisa qaybta hoose idin gelina ayaan taama adeegin. Fiidiyooyada adeega ah like saara ma dhaga adkaateen. Anigana me too.
marka idinku daydaba luuq ala soo gala hanu ugu dayanin kor isku soo qaada hadii la diido maahano agtiina iga daya hay.